وعند أوديال ملك السوء جوكتين واحد يقدا ونيسا جنال كعبد الله قدر أوفيشيال وحن كعوسنا يا دي أتكو عصبتا إن أتكمل نقطة صحيح بدا فراها بدنا يكوحرا جنال كينا أديقو مركا سبسكرايب سارانا يسيدو كرر موقال كلايق نوصار هدبو موقال كمانتا وحنو كغاها لدونا سؤال لياب لا أهيد أو مركا سيدن كتويتر كوصو ديغن نكاات كاللوغ عبسدو إي فلانقيا أفلام تودن كإنديا كي آر كي وحانا ويري كما ايا علوشي سادلغي فاك سيكس باك أبس او اولجي دو مرقا علوش او بين أبورا كما ايا علوشي سمركاسي دول لغي اساغو او آن هبا يراتي لحين هادا باز استعمالياش اتنان كتويتر كا ايا موقال كي سلمان قان ايو اللو داغي هادا با حوكت موقال كا وحي كوتا علوغ دا سر تكدن بيسا ان او سلمان قان أبورتو علول بين أبور أه إن أي مركا ليدا هاي مرقو أو أه أبس لكن سأوسان هاين سيدي وحوجران الدباء موقالك أياد كغبوغن دون تاوحان كاعوسان يا مركا لي إن أد لايقين سارتو أديقو لو ذاقيا أصحاب تاد فراها بضن إيه كولا حيران لنكا إيو براها بلشادة كري حل أو كجاسي موقال سلماقان علوشي سوحاي هيد مد آدو موقاني سي وحاجرتي دود سيوين وغده دلتي برتا براها بلشادة وحان دود داسي أي كوسابسان يا سلماقان waaba nin jirkiisu u dhisan yahay maxay tahay sida ay calooshiisu marka u taalo oo ah mid dufan ama marka xeer badan leh superstarka Salman Khan ayaa dhawaan muuqaalkaas wuxuu u noqday mid marka uu isagu ahaa feral ah waxana ay xilli uu jaasayay Salman Khan calooshiisana way muuqatay xilli ay dood badan baraha bulshadana ay ka dhalatay ayaana su'aal kale duwan la isku waydiyay laakiin su'aashaas ma soo qaadanayno maanta waxaan soo qaadan doonaa tan dooda badan dhalisay sanada 2022ka Kamal Arqan Kamal Arqan oo inta badan loo yaqaano KRK waxa uu muqaalkaas kula wadaagay baraha bulshada isaga oo marka soo qaatay nin jirkiisu markaasi waa marka isna suud oo body rubber ah gashan yaani body rubber waxa uu la jeedaa suud waa dhar jir amal ah oo markaasi qofka markuu xidto loo maleeynaayo in uu jirkiisa u dhisan yahay xilli ay gacantiisa ay muuqato qofkaasi oo si caadi ah loo arki karo in murqa fiican marka uu salahayn hadaba wuxuu ku soo dul qoray caption la yaab leh waxana uu yiri waxaad inoo sheegtaan qofka isticmaala been abuur murqa been abuur ah six bag been abuur ah dhanka Bollywoodka ku jira su'aashaas durbadiiba waxay ka dhalisay duufaan kala duwan oo qoraalo ah hadaba dadka arintan aad ugu qoslay aadna ugu falanqeyay ayaan soo qaadanayna KRK su'aasha uu weydiiyay isaga oo soo saaray emoji qosol ah saaxiibadiis ayuu la wadaagay isagoo dhinaca kalena muuqaal tusaya ayaa qaybta sectionka ee committee loo yaqaano dadku ay bilaabeen in ay ku booban magaca Salman Khan Salman Khan ayaana waxa dadku ay soo qaadanayeen hees dibanga isagoo ku ciyaaraya oo calooshiisa markaa muuqato waxana muuqaalkaasi uu haakan komitiga aadka u hareereeyay Salman Khan lagu tilmaamay in uu isagu yahay ninka sameesto fake six bag abis komitiyada KRK shakhsi ayaa wuxuu ugu soo qoray waraaduhu waxaad ula jeedaa Salman Khan miya ayuu yiri qof kalena wuxuu yiri haa waxaad aragtay muuqaalkiisa Soomaa Salman Khan wuxuu isticmaalaa aaladda VFX oo ah green screen sidoo kalena waa shakhsi Bollywoodka inta badan sida sameeya inkastoo uu jirkiisu dhisnaa xilli jir aad u wanaagsan uu lahaa tan iyo hadda uu jiro country leh sano qof walba waxa uu isticmaalaa VFS aaladda la yiraahdo oo ah in boodiga aad loo qurxiyo xitaa Hritik Roshan iyo Teega Sharaf ayaa sidaas iyagu lagu sameeyaa ayaa markaa dadku ay haddana sii wadeen isla sidaas oo kale waxaa dhinaca kale markaa jirtay in iyaguna si aad markaa oo kulul dad badan oo noocaan oo kale ay ku dhacday laakiin Salman Khan waa markan isna waxa aad u soo weeraray ninkan oo aad looga cabsado runtii filimada marka uu falanqeynayo filmka uu hadda koraya edition filmka Kamal Arqan uu ka hadlo waa filmka dadku u gadma waa u gadmaya maadaama uu ka hadlo lacag lagu siiyaa hadii filmkaas uu ka hadlo uu gadmaya toddobaad hadduu ka hadlo u dhamaato uu gadmaya hadii laakiin uu filmka uu ka hadli waayo oo wax xun ku tilmaamo durbadiiba filmkaas dadka sameeyayaasha waa niyad jabin waana sababta ninkaas uu u qaato lacago aad u fara badan isaga oo hal erey bis lacagaas ku qaadanayo oo ah filmka waa wanaagsan ama waa xun yahay maadaama followers aad u fara badan oo heysto
salmaaqan ayaa tookadan aad loo galay. Salmaaqan wuxuu ka mid yahay, haddii aad xusuusato daawade, dadka jirkooda uu aad u dhisan yahay ee dhanka shirkadda Bollywoodka ku jira. Salmaaqan sidoo kale waxaan ku xusuusannaa, hadda wax uu bilaabay ma ah, ilaa yaraantiisii heeskii ka soo bilow markii uu yacnii maaragtay soo ifbaxayay heeskii oo jaani jaana ilaa iyo dhammaan markaa dib u tixraacdid, waxa uu ahaa jilaaga keliya ee jirkiisa uu dhisan yahay ee dhanka shirkadda aflaamta Bollywoodka markaa isagu ka soo muuqda. Yacni jir dhisitaan keliya ma ah abiska, yacni sigis baaga caloosha laysku heystaa, waxa muuqtay murqaha iyo waxaas waa atoriyaashu waa ay ka sinaayeen oo sanid dool iyo balwaan iyo dadkaas murqihi lahaa. Laakiin ninkan waxa uu isagu ku garaaca waxay ahayd sigis baaga weliba abiska caloosha oo murqa caloosha markaa lagu samaysanayo. Salmaaqan marka dadku waxay arkeen heeskan Dibang, aad ayaana muuqaaladeeda layskula wadaagay oo dadku ay markaa aad u hadalhayeen. Salmaaqanna KRK markan waa uu galay isaga oo si weliba la yaab leh u galay, maxaa yeele wuxuu ku soo qaatay su-aasha la yaabka ah ee ku aadan warkuma ayaa sigis baag abis oo feg ah markaasi abuurta. Waxaad aragteen dad lagu eedeenayo, baryahan dambe aad aragteen dad lagu eedeenayo weliba siiba dumarka sameysteen dabo iyo wax noocaasa oo markaasi canjir ah oo aan jirin. Marka hadda jilayaasha Hollywoodka xitaa waxaa lagu leeyahay waxay isticmaalaan waxa la yidhaahdo rabarka body rabarka oo ka dhigaya in murqo uu leeyahay oo uu qofka marka aad filmkiisa aad daawanayso aad ku raaxaysanayso, laakiin qofkaas uusan lahayn abis. Sidoo kalena waxaa jirtay Hollywoodka muuqaaladooda in aad daawateena umaleyna tareenka iyo waxyaabaha kale akshamada ay sameynayaan waxaa lagu sameeyaa green screen, taasoo xitaa baabuurka soconayo ee been abuurta. Marka sigis baagina waxaa lagu soo daray isla green screenka oo isagoo fake ah ayaa lagu abuurayaa. Jilaaga Salmaaqan marka doodiisa waddanka India sidaas ayay uga dhalatay. Waxaa jirtay hees kale oo isagu uu kasoo qaaday birtiisa oo marka aan filayo sanadii 2020 ka bilowgeed meelahaas aad ayay u qabsatay xilligii corona uu kacsanaa, maxaa yeelay heeskaas laftiisana marka aad dib u fiiriso Salmaaqan waxa uu leeyahay sigis baag runtii aad u qurux badan oo dadka ay ku ammaaneen ninkaas inuu yahay weli isaga oo kontakii kor u dhaafay nin markaasi fit ah oo jirkiisa markaa aad uga shaqeeyo. Haddaba sideed u aragtaa qaybtan la yaab kale? Waxaa markaa aad ka dhiiban kartaa aragtidaada ku aadan, bal sidee u aragtaa doodda ku aadan kuma ayaa Bollywoodka isticmaala fake sigis baag abis? Aduu laftigaaga waad kaga jawaabi kartaa wixii xaqiiqadaada qaybaha hoose ee kumatiga iyo digula wadaagi karaysaa. Waana ku maasantiin run ahaantii daawashada muuqaalkan oo idinkaga imanaya Jeneralka Cabdilaahi Qadar Official. Waxaan idinkaga tegayaa in aad subscribe ii saartaan jeneralkayga adigoo leeg saaranaya, sheergareynaya, sidaa in nabadgelyo.